السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تمام والسلام يا بنت في بنتين. سلام سلام كأي بنت جروفك. يا دمان رأي انت سنت كجرت. مايك مايك ارتا شو هنا مايك حرق مايك حرق. إن شاء الله وحربا كورس وحينا بدون مرة انت العشر قلقلي أفضل بك نعسي لربطان أيوه هيا يا مكفاناي إكسو غارا يا أمرو هجينا ينو غار وما ربطان كتشرا بكا وحنا في عبا وبا يا وحنا وقفك حلو يقان لبي سيرفس من بشو ما هو واحد لقى دواجي وأساسا ما هو أساسي إلي أفعل الأول بينه متقنا مين اللي مكها مركب دائم بلان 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 إحنا قدر يما يا فعل كأفك إنه كي هاي فعل كون أفك إنه كسر داقة لكن عندي ما ذي دلال كي وسم نفتي سو يعني وسين دلال تبين كينو صور بفر مرة إنه متقنا بلوين كل كتير لو حبرتو أما وحفهما أما طبعا مرة بقى إنه أصحابته إسكت دايو متقن أصحابته وعذر أصحابته وعيات يعني أصحاب تقار هذا النص عن أتكفوا قات يعني لصعوا أصحاب هيملو يهدف يعني إسكميت أتكتين مركا داد لا سعود تقف نقتيفة قناع سيغان كوو أك عاينا يوك داي وخمار وقود دي بايو داي وحاران متقنا مرغول بر نقتيف مكو هلا قفكا سوحوا at the meantime وكو جيدنا نقتيف كيسو كو جيدنا لا سعود قف قناع سيغان كأمسن منو يهي واح prosperity أما prosperity عن حل داوح على تكشف السكرتو يعني رواقة أو متقنعة أطور مركز منك تدات ساكا من تقف كساكا أمسنا أتكح لك تحوه المر باك جارسة كنعسي أصحاب تولو كلها رايا مش صاحب بلاد وين يسبرنين يسن نقوم يعني هو أصحاب هن يشاء ومتقنعة نيجاتيف أصحاب نيجاتيف قف جاهي لو بلا سعنبو قف ومسكح لك الدسنة هلا سعنن قف توب هلا سعنن قف بالوض هلا سعنن حيوة كل جيدنا يعني أوكي هدي لو أركنا population كا أما social كا تقوى أركان قف كاس هلا سعنن طلب يابا تاري أوكي قف لي بضم هلا سعنن قف متقنع قاتل أو لقى أمسين وخطر ضد بشدك ويا هلا سعنن راعي waxaa hadda waxa ku faraxay dad meantime adiga hatta ala ficil geysan case ay isagu geystay baad adoodi lugu soo difaacay ama ka taas waa advice way oo ay ku tala galay aan siiyo asxaabtu xun ha laga fogaan ala socon qof xun ka fogu goormar wuliga ma gaarsi ma kaliga horta noqo loan survivor noqo kaliga snoola oo ismi taqanaya asxaab leh waxa aniga asxaab malihi malihi magalada dadan qiyaas gurmay ugu dambeysay magaalo online almost waxay ugu dambeysay magaalada muxo aqiiqdi ma wax xusuusta maaminisa waxa wax keena marka hadafyadeedii waxay kala ay waqtigii kala iga badan waxaan magaalo u reegay meel iska fadhiisa camal aan iska shakiyo macna ma keenayso dunka waqtiga muhiim ah waxaan kaga faa'iisto waqtiga aanu u tarayaa waxa waqtigana in la ilaaliyo at waqt walba aad timetable u sameysato jadwal xilligaas buug baan akhrinayaa xilligaas casharaan bixinayaa xilligaas anaa fariisanaa xilliga anaa jeed qaadanaa xilliga tirana haddii waqtigaagu saa ku baxo at the meantime muddo bilo ah baad result badan baa arkaysaa ama natiijooyin baa arkaysaa noloshaada laakiin asxaabta raacin please and please ka har
waqtiga ka xumaayaan meele sheeko iyo mataqaanaa meelaan loo joogin ku fiisinayaan, laadhu iyo qurunbay ku dheelsiinayaan, sheeko iyo xamasho ku gelinayaan. Waxaa waqtigaaga ku dhimay, maana iska ilaalin, miskiyan xataa looma fiicna. Anii ma jecli buuq, ma jecli meel yuus inaan aado, meel dadku badan inaan aado, maba jecli, weligay ma jeclaan, hadana ma jecli. Keli ahaanshaha jecla, keliya inaan meel joogo iska mataqaanaa danteeda raaco. Anina saaxiib ma lihi, mana rabo inaan yeesho. Waxaan ku saaxiibi karnaa qof un ganacsi, hadduu qofka ganacsi isku ganacsanahay, danta ganacsiga ka wada hadlayna, haa okay, soo dhaweyna. Qof kale oo camal kale iyo mid kale may waqtiga iga qaadaya. Marka casharka waan guda galayna insha Allah. Halka waxaa noogu ahaa diiwaano iyo mid kale dhiirigeli. Dad badanaa waxay aaminsan yihiin suuqani orto inuu yahay hubha. Hubha waxaa ladhahaa waxa la baran karaa ama laga natiijo laga keeni karo. Wax kastoo natiijo laga keenana progress ayay rabaan. Ani maanta haddaan gym gabo, aan rabo inaan muqahayga dhiso. Laba habeen marka birta soo qaad qaado, u kuskuusan igu soo bixi maayaan. Marka xariifka intuu sadexda dollar tradekiisa ama akoonkiisa ku shubta rabaa inuu halka maalin ama labada maalin trade qaato inuu sadexda kun dollar shaqeeyo. Wallaahi saaxiibo, dhibkaagu ma yara, dhibkaagu ma yara. Marka adiga unbaadhooda ee dadka ka sheegaya ama ganacsiga ee ka sheegaya. Horaan waxaan ku leeyahay plan ma leedahay adiga, qorshe ma leedahay, hiigsi aad hiigsanayso. Ma leedahay ganacsiga inuu nolol maalmeed ku noqon karo. Ma leedahay bishii targetkaas aad qabanaya inaad tahdo ama sanadkii intaas ku xisaabtaan. Ma leedahay wamay. Marka sidee ganacsiga wax uga sheegi kartaa adigii baaba iska socda ah. Taasna waa mid. Walaalayaal, horta waxaan idin baraya waxa waaye support and resistance-ga. Support and resistance-ga waa idin soo wax badan baa kasoo fahanteen dhammaantiin maasha Allah. Inta fahantay wax badan bay kasoo fahmeen. Muhiimka waxa waaye horta maskixiyan maxaa support and resistance laga wadaa. Waxaan ma la iska dhigdhigtaama oo iska gaglaa mise maxaa ka dambeeya. Taa horta sababta ee u jirto waa inaad taqaaneen sababta support and resistance ee u dhacdhacayaan ay usoo samaysmayaan, marna support u samaysmayaan, marna resistance u samaysmayaan. Sababta maxaa waaye? Sababta waxa waaye haddaan idiin sheego ama sababta ay u jirto sababtoo ah waxa waaye traderada qaarkood ama dadka adiga kula camal oo yacni adiga camal oo lacagtooda suuqan iyo sarifka marna buy u galaan marna sell u galaan ayaa waxay dareemaan xanuun iyo shallaysnimo, yacni xanuun pain and regret, xanuun and shallaysnimo ama xanuun regret waxaa ladhahaa shallayto oo kale qof shallaayay. Sababtu u dareemaan xanuunka iyo shallaysnimo waxa waaye tusaale level, meel level ah ayaa lasoo gaaray. Levelka kasoo qaad waa resistance level. Resistance levelka marka lasoo gaaray ayaa dadka seelka ama bayga u galeen. Tusaale qofbaa seel wuxuu u galay bay u galay ama qofbaa seel u galay oo kale. Wuxuu sii levelka waa resistance level. Marku suuqa isoo gaaro waa inaan seel u galo. Kii seelka u galay ayaa levelka ku jabaya. Okay, siduu rajeynaya uma noqonayo wuu ku noqonaya. Qofkaas wuu khasaaray, xanuun waa khasaarada uu khasaaray, waayo wuxuu rajeeyay asaga inuu suuqu hoos soo degdegto. Markuu jaro levelka waxaa marka baygii baa kor aadaya, levelka kor u dhaafaya. Marka dadkii shalaynayeen waxa waaye dadkii dhahayay yacni alla lugtan maxay iga tagtay oo kale inaan bay adaayable maxaa bay u dhihi waayo maxaa adaaya bay u dhihi waayo oo suuqa u raaci waayo oo kale. Dadka shalayna waa dadkaas. Marka kiina xanuun ayaa hayo waa khasaaray, wuxuu ku khasaaray levelkii support resistance-ga ahaa ayuu gudbay suuqaasi oo desel buu u galay. Isla levelka ayaa celinaya suuq laakiin meel dhicin levelka. Marka xanuun saas u dareemaya, ka kala shalaynayna waa ninkii suuqa markuu socday yacni lugta socotay jibisay break out-ka dhacay raaci waayo bike kaga qayb qaadan waayo. Marka labadooda kaa shalaayay iyo kaa khasaarayba waxay rajeynayaan suuqu inuu chance siiyo, chance oo ah waayo resistance-ga jabay. Waxay rajeynayaan suuqaas inuu soo laabto oo meeshii uu jabay resistance-ga jabay markuu imaado
إلى ماشاس كلها عرض دعان سوق يعني ماكو سوق سق صلاة كينا واحنا خسنيا واحد وهاي خسارة حمام بضم بدريمي كي كان لا تشانس كدايت أفي أيو ويل لا عيشونيا مركا سوق سق صلاة أيا لبدي جروب كي أداي سيل خسارة نفلي ونو أدايا بسيل خسارة هذا نسيل أقول ماي هل كان نوالف الجبهة باي كان أقول أيا كي كان نفلي هاي دايا فرصة كتافت أدنا فرصة دايا كتافنا باي أقول labadoodii conclusion ka saasay ku isku wada raacayaan in ay u galaan fay ay u galaan marka sa level ka support ka SMS ma sidoo kale la wasiida marka support uu la filimaado ayaa dadka sales ka aha hoos u sii galaya okay hoos marka u sii galaan ande dadka buyga buyga ayaa buy u sii galaya markay buy u galaan ayaa suuqi ku jabaya oo sales ka ayaa sii goynaya isla markaas waxay dareemayaan bias waxay dareemayaan loss ama xanuun sababtoo ah waxay rajeyeen inuu suuqaas support ka laabto laakiin ma dhicin sales ka ayaa jabiyay markuu sales ku marka dadka ka qalay chance ku dhaafay sales ka ahana waxay dhahayaan maadaama chance ka na dhaafay way ka xumaanayaan secret ma waa ka shalayna maadaama chance ka dhaafay hadhowdi markuu suuqaas retracement uu soo sameeyo soo laabto chance yacni mar walba fursad suuq inay siiso unba rajeynayaan fursadaas marka kii khasaaray adaaye oo baayiga markuu u galay khasaare iyo kii adaaye fursadda sale ka dhaaftay labadooduba fursad waxay u wada galayaan ah sale bay u wada galayaan sababtoo ah kii adaaye baayiga u galay wuxuu leeyahay mar labaad uma galay baay sababtoo ah adaaye ku khasaaray waa inaa khasaaradeedii soo magdhawaa kanna wuxuu leeyahay adaaye fursad dhaaftay haddana yay i dhaafay habkaas un waaye sababta support and resistance u jiraan logic ayaa ka dambeeya wax walbana suuqan logic waxa ka dhigaya wax waa walaalkay waa habkaas marka hadda habka fahanto inuu suuq u jiro kalsooni badan ayaa helaysaa suuqa ku tiri karto intaas unu yahay fahansi ayaa raba tusaale hadda aan tuso aan ku laabano هاي هاد ملوجي ده ها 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 جنان ما سنتين مسج كما يجي
marka tusaale rabo inaan tuso hadda qofku orto qofka bini aadamka ahi orto suuqan halbax inaan idinka fahansiiya rabaa suuqani kasoo qaada dad inay joogaan dad baaba joogaba kasoo qaada maxay tahay dad baaba ku jiraba sida adiga aad kaga qayb qaadanayso participant dad badan baa kasoo qayb qaadanaya suuqa habka horta haddii aad maskixiyan u fahanto wax badan ma halaabayaan wax badan ka ma halaabayaan ii fahanto wax badan ka ma halaabayaan oo macquul ayay noqonaysaa hadda tusaale halkaa waxa uu jeedaa sellers inay xoog uga soo galaan okay haddood suuq markuu halkaa ii tago fursadda isii fursad waay halkaa fursadda isii waxa rajaynaya haddana maadaama adaaye dadku indhahoodu halkaa u wada hayo adaaye ay halkaa xoog uga soo galeen seelasku ayaa waxa waaye maadaama marka aragtidooda waxa waaye halkaa ayay eegayaan waxay leeyahay halkaas hadaaye waa laga soo galso maaha haddana dadkii kasoo gala waa fadhiyaan waana taagan yihiin waana xaadir markay saa usoo galaan annagana waa la gelaynaa waa ma fahanta markay saa usoo galaan waa lasoo wada dhacayaa markuu soo wada gelayaan dadku dhan marka habka haddaa u fahanto indhaha kuu furmaaya ee maaha bakhtiyaa nasiib maaha waxani waa wax ficiladii dadkani bini aadamkii ficilkii horey usoo dhacay eegayaan way ku saadaalinayaan haddana inuu ficilka dhaco maadaama ficilka haddaa ay soo dhacay ay dad geysteen waxa waa footprint ayaa loo yaqaana waa yacni waa waxay ka tageen dadkii ficilkaas sameeyey hadhow marku halkaa aadabisna way sameynayaan hadhow marku halkaa aadasna ficilkii way ku celcelinayaan marka patternskaas soo noqonaayo ayaa waxaa loo yaqaanaa the footprints of the crowd yacni waa calaamadahay kaga tageen suuqa dadka marka dadku calaamadahaasi usoo sameynayaan ayay adiga markaa dhow suuqa aado calaamada ayaa eeganaysa calaamadaas ayaa adiguna hadhowdi markaad agekaaga ama dhinacaaga suuqa ka eegto dhinacii loo badan yahay oo awoodda badan ayaad adiguna raacaysa wa just very simple marka support and resistance fikradda inaad ka aamintaan ayaa ah ee maa wax meel line inta iska dhigo laiska gelgalaayo maa waa in fikrad laga aaminsan yahay caawadana waxaa insha allah guda gelaynaa awoodda support and resistance lagu ogaanayo iyo waxa ka dambeeya support and resistance iyo waxaana looga baahan yahay inaan ka tirir gelayno support and resistance sida ay u kala awood badan yihin insha allah ko strength and weakness strength waa quwadda weaknessna waa daciifnimada support and resistance goormuu daciif yahay goormuu awood badan yahay waxaa marka awoodda ayaan xoogga saarayna strength awoodda koowaad waa timeka ama waqtiga number of touches taabashooyinka yacni nambarada taabashada la rabo inuu quwad yeesho levelkaas recency waxa loo yaqaano levelka freshka oo hadda dhashay oo sameysmay oo kale volumeka volume waxa la dhaa quwadda u meeshaas mataqaanaaye uu ka geystay habkii quwaddii ama awooddii ama tabartii uu halkaa levelka ka sameeyey price behavior as it leaves the level qiimuhu habku u dhaqmay markuu level ka tagaayay aa tartii tartiib buu ahaa mise xoog buu u kacayay oo hab xoog badan ayuu sameynayay price behavior as it leaves the level okay marka minid ayaan u kala dhigaynaa waa qoranaysaan ayaa filaya inaan qoranaysaan ayaa filaya dhibaatiin waxaan ka bilaabayaa timeka ka bilaabayna insha allah timeka timeku waxaa la yidhi waa the longer a price level has remained below the support of your mic friend hal xiro Michael iska xiro fadlan Michael you need me
مايك قاعد حرام. معلم وهابين كاستوى محمد ماج وفرنيا هاي محمد وأبناء نجا قصنا ورالو ماج حرام محمد بابا اوكي والله حتى ايام في الايام مركا تايم كايام كو بلعبنا يعني تايم ما دام قشان كل يوم وانا قعنا سما ان محالو لا جيدا تايم تايم كو حلو لا جيد ايا غنا انا بدمرنا وشرحنا ان سبورت مركو خوغيان كو وحا الربا تايم كو ان لا ايغو تايم كو مركو لا ايغا يعني ماها تايم كو مركو لا ايغا ماها ان معلو احمد ما غلنا علاد ما جرت ما علاج علاج ما تشتو انا شاتر قلنا يا لابتوب كان وا وا يا مخوي اوكي اوكي ان مايك سكحله ان تايم وحل داي تايم اورتو وحل واي ذا لونج ا برايس ليفل هاز ريمين ريليفنت اس سبورت اند ريزيستنس ذا موست سيغنيفيكانت ات بيكمز اند سترونج ات كونسيوم فور اكزامبل هاتا ان وقت بو اورتو ادا هلكاس او كلا سوقني هلكا مركو سو جبسدت سال هلكاس سو جبسد سبورت كاس مركو سو جبسد سو دغايو waqtiga uu soo socdo uu soo socdo uu soo socdo uu soo socdo ilaa uu halkaas uu soo jabsado uu soo gaaray waqti badan waa Soomaa waa time waqtiga dheerka uu soo socdo wuxuu qiyaasay qofku uu qiyaasay ama dadka indhaha haya halka levelka daay fiirsanayay la calaadu meesha ku soo noqdo dadka dhahay ku bartilmaamsanayay ayaa waxay ogyiin waqti badan uu levelka soo socdo soo socdo soo socdo soo socdo soo socdo markii halka uu ku soo noqdo ee awood waxa uu yeelay waxa waaye waqtiga badan uu soo socday marka time cap ka umba lagu qiyaasay level inuu xoog bato waxa ku qiyaasaysa inta uu soo socday oo kale
mana qaar wax arkaysa ma dhihi karno yani en kan kan oo kale hadda su'aal kan oo kale oo socda inta yarta uu soo socdo ma dhihi karno awood badan ma dhihi karno laakiin marka kan iyo kan isla barbar dhigno kan ayaa ka badan waqtiga badan uu soo socdo ayaa ka badan marka habka uu ayaa lagu qeexaya en ina fantana wa filaya waayo marku halka soo jabsaday wix safar badan buu soo galay suuqan soo socdo waqtiga uu soo socday dhan marku halka imaad dadka indhaha waxay eeganayaan halkaas ayay eeganayaan halkaas ayayna mataqaanaaye in suuq ka soo celinayaan way marka waqtiga badan ayaa ka dhigaya levelka in maadaama uu supportka ku soo noqdo inuu xoog bato abka ayaa loola jeedaa daciifka markuu noqonayana waa marka waa idiin sheegay waa marka uu kan oo kale markuu soo socdo oo kale halkaa kuma tashan kartid maadaama halkaana uu yahay hal taabasho timeka uu soo socdana uu yahay time yar kuma tashan kartid laakiin markuu laba taabasho oo kale uu yahay waqtigana uu badan yahay markaa oo kale waa caadi oo ku tashan karta laakiin hadda kan waxa ka dareemaysa waa daciif maadaama waaba jabsada waa ujeedna inuu jabsado qaabkan waa in loo fahmo okay marka time ku xadid the long up price level has remained relevant as support and resistance the more significant it becomes and stronger it considered marka qiimuhu sida ka dheertahay uu halka levelka uga soo socdo ama uga soo safro ayaa waxa lagu qeexaa inuu qiimaha markuu levelka uu ka soo safray uu soo gaaro inuu awood badan yahay qiimahaas okay it becomes strong awood ayuu noqonayaa qiimahaas talabaad waxa waaye number of touches yacni taabashada inta taabasho levelka looga baahan yahay inaad taqaano iyadana for example the more times price touches a level and bounces off it is the greater the strength of that support and resistance levelka inta jeer uu ku dhufsado madaxa level ama uu ku dhufsado jiriddiisa level ayaa hadduu ku dhufsado tusaale labo ama saddex oo kale weliba saddex minimumka saddex taabasho hadduu ku dhufsado waxaa lagu qeexaya lefkaas inuu awood badan yahay ayaa lagu qeexaya oo lagu yacni la aamini karo laakiin marki la dhaho hal taabasho oo kale may ma la aaminaya waa daciif laakiin markuu labo iyo saddex yahay waa la aaminayaa tusaale haddaa intuso halkan ayna ka tusayaa waxaa idin tusayaa oo kale halkan oo kale waa hal taabasho halkaa taabasho markuu suuqaa socdo socdo uu halkaa gaaro maisku haleyn kartaa waa may maisku haleyn kari because of it's not strong indication awood ma ii sheegayo dadkuna awood uma arkayaan xataa dadka sell iyo buy-ga usoo galaya levelka wuxuu leeyay ow waa hal mar keliya hadaa halkaa laga soo celiso maa hal mar waxba nooma sheegay si aan jiirno markaas waa la jiiraya laakiin markuu levelka uu yahay labo ama saddex ama labo ama saddex waa laga baqayaa biasku waa hakana wuxuu leeyahay hadaa laba jeer halka awood uga soo galay haddana mar saddexaad waa dhacdo ama saddex jeer ayaa halkaas awood uga soo galay mar saddexaad mar afraad waa dhacdo sidaas ayaa looga hakanaya waa isbaare adag waa laleeyahay marka laakiin markii halkan uu hal xabo yahay waa la jiiraya okay marka saddexda xabo aan eegno waa kan oo kale laba oo kale kow iyo labo markuu laba yahay waa indication two touches waa laba taabasho waa awood saddex taabasho waa awood laakiini goormuu daciif noqonayaa hal taabasho iyo toddoba taabasho markuu gaaro shan lix toddoba jeer uu tataabto oo kale waa daciif levelka wuu jabi karaa anytime wuu jabi karaa marka waa iska ilaalinaysaa hal taabasho markuu yahay iyo markuu toddoba iyo sideed wix yacni toddoba iyo wixii loo gaaro waa daciif ha aaminin wuu jabaya anytime buu jabaya marka ha caadaysan marka haddii halkaa ku marto mar afraad ku marto mar shanaad ku marto mar lixaad ku marto toddobaad waa wax waaye deef waa booda waay in lagu booda ayaa dhacda marka waa iska ilaalinaysaa laakiin awoodda waa saddex taabasho laba taabasho saddex taabasho sidaa ujeedna oo kale laakiin hal taabasho waa iska ilaalinayna okay hal taabasho waa ujeeda hadda xoog baa lagu jiiro hal taabasho waa xoog baa lagu jiiro soo ma jeeda hal taabasho waa xoog baa lagu jiiro
marka hal taabasho waa xog baa lagu jiiray waxa kul waxa sababaya awooda lagu jiiray okay aan ka gudubno number of touches the more time price touches a level and bosses of the greater the strength of that support resist inta jalo qiimuhu taabto ee soo taabto support ama resistance ee inta jaro inta hagto oo ka soo laabto awood ayaan lagu minimumna waa 3 touches waa 3 taabasho kan daciifku waa hal taabasho iyo 7 taabasho inuu noqdo okay aan ka baxno resistance resistance waxa loo yaqaan a recently formed level resistance waa level fresh oo hadda abuurmay waxa laga yaabaa level hore looga soo tagay oo kale ina halbex ee kuul ku yaada aqoonta lehen waa dib level kan oo kale ayaa waxa level kan oo kale level kan oo kale waa support adaay hore waa marka ina support kan aaminto waxa ka dhaanta lagu yiri kan cusub oo hadda sameysmay resistance ka sal dha ka hadda sameysmay ayaa aaminaysa waa suuq waxa aragnay marka halka inuu laabtay kaas ayaa support ka ku ah hadda kow waa ilaashanaysa taabashada labaad adaa mid qana ku dhaafta taabashada saddex waa kaga qaba waa ka adduu suuq siin socdo mid cusub kale uu sameysto support kale oo cusub sameysto support kaas uu reegaysaa waa kaas ayaa calaamad marka resistance kaas la hadda tusaale kan hadda waxa u jeednaa kan hadda waxa u jeednaa support inuu ahaa support kaas support ka waxa u jeednaa muk soo jaba halka inuu roon number kaas inuu support amal u dhaqmay halkaas level ka dheesa kan hadda ku sameysmo marka resistance waxa waa support ku cusub ay hadda sameysmay waa okay kaas waa laakiin kii hore baan ku dhignaanaya dib waaye ama kii halkaas yeelaa ku dhignaanaya dib waaye ka hadda socdo oo sameysma ayaa ka awood badan kii hore okay kan hadda ku sameysma support level ka ku sameysma ayaa ka awood badan kii hore saana u faano okay volume ko a greater volume at an support and resistance level indicates greater participation by traders and that level and so it increases the relevance and the strength of that level for example adawa idi sheegay volume waa awooda halka levelka ay dadku kaga soo galaayaan ayaa waxa ay tilmaamaysaa in halkaas ay ka soo galeen niman culus oo yaani awood leh tusaale oo kale volume ku cadeynaya hadda level marka halka halkaan arko wapi apo okay halkaan oo kale marka arko marku level halka u socdo waxa arkaynaa volume awood badan inay kaga soo dadageen volume wax loo yaqaan awooda xajmiga la eg ee sellers ku soo isticmaalayaan ee ku soo dhalin rogaan suuqa okay markii buyers ku volume ku ay kor aado bisna volume ka halka bisna wax arkaa in xoog marka volume ka awooda ee level halka kaga soo tagto waa volume ka volume waxa la u qeexaa indicator of volume ahaan waa platform ku ku jira oo ku cadeynaya xiliga volume ka ama awooda qaqaqa team ka awooda badan uu ku sheegay waa jiraan marka hadda waxa arkayna volume halka in awood ay u soo taraarixeen sales ku halkan sidoo kale awood marka rajadaad wax noqonaysa maadaama adaha ka awood iyo pressure ay ku soo galay halkan awood iyo pressure tee marka saddexaadna awood iyo pressure in la eg way ila soo galaan okay maxaa sugaya candlestick ayaa sugaya awood badan hadda kaas waa shooting star awood badan iyo dual kuro yahay iyo spin top marka indication code waxa suuqan waa reversal waa noqonaya kan sidoo kale okay indication code waxa suuq waa laabanaya kan sidoo kale waa waxa loo yaqaan hanging man indication code waxa suuq waa laabanaya marka maadaama volume kana ay adayaad heysato halkana ay heysato dadkii indhahan ay ku wada hayaan levelka dhacdo waa in suuqan uu hoos loo celiyo waa markaa volume ku muhiim volume ku suuqu in awood badan yahay ayuu ku sheegayaa yaadu volume lahayn waa daciif okay volume duu lahayn waa daciif sawfa okay volume ka fan soma a greater volume at and support and resistance awood the volume ka ama level ama support aad ama resistance ahaado wuxuu cadeynaya indicators wuxuu cadeynaya greater participation by traders in kaga soo qayb galeen tradero awood badan ee kaga soo qayb galeen levelkaas and so it increases the relevance and the strength of that level
marka kadibna wuxuu yani saaidinaya dadku inay halkaasi yani awood ahaan ugu tirsadaan ee aaminaan inuu la fil awood yahay maadaama awood aday uga soo galeen seleska price behavior as it leaves the level qiimaha habku dhaqmaya ama habku dhaqmay markuu kasoo tagaa levelka tusaale rapid price movement from an area especially on strong volume indicates great strength in the level and greater likelihood of the level holding when price again returns to the level wasla mashi wa volume ki oo kale levelku markuu suuq uu support ama meel resistance uu aaday hadda oo kale halkan oo kale markuu suuq iyo support ka uu yimsido u dhaqmay wuxuu dhaqmay awood bay dadku awood bu ku laabtay awood bu ku laabtay laakiin hadaan ka arko warar markuu levelka la yimid tartiib inuu halka ka dhamaan waayo oo tartiib sa u socdo waa daciif laakiin marka arko suuq inuu isla markii awood ku celiyay dad min levelka wala fil xoog weyn la cala duu yimaada dhoodi waa kaga qayb qaadan karaa waa asoo fantaa filaya okay sabab ayaan ku maxaa yani maxaa uu aruurinayna xogta awooda ee maxaa uu maxaa yani uu rabnaa inaan u ogaano sababta aan u ogaanin wax waaye create confidence in the level holder inaan ku kalsoonaano levelkaas awooda leh inaan kaga qayb qaadano una qiimaha noo celiyo waayo wixii markaad taqaan kalsooni baa yeelanaysaa sax kalsooni baa yeelanaysaa waayo laakiin haddii aad aqoon levelka awooda badan ee levelka daciif haddaa kala garanayn dhexdaa ka dhumaysaa wa laakiin markaa ogtaa levelka inuu awood ii leeyahay waa ku kalsoonaanayaa tusaale oo kale ani markaan qiimihii imaado oo suuqii qiimeeyo oo level halkaa camal oo imi kan kow iyo kan labo suuqa ah halkaa ku kaga imi oo candleka reverse candleka arkay kalsoonidaadu wax waa in suuqa aan sel u galo sababtoo ah haddii halkaa waxa arkaa in volume iyo mataqaanaya level xoog ay soo baxay haddan sidoo kale halkaa waqti badan uu soo socdo suuqa haddana halkaa waqti badan waxyaabaha idan markaa isku gageeyo waxa ay soo baxa levelka inuu xoog badan yahay then I will go short ama sell ayaan u galayaa waa macnihii laakiin haddii aqoonta aan lahayn dhib waaye ma ku qeexi kartid intaas marka kalsoonida ayaa sabab u ah inaan confidence-iga ayaa sabab u ah inaan aan levelkaas aamino create expected reaction should level break sababta kale oo aan u ogaanayo kan daciifku marka aqaan waxaan expect gareynayaa ama rajaynayaa in levelka inay taami ugu jabi karo tusaale level waxa imi hal taabasho leh level hal taabasho leh kan oo kale ani ma rajaynayo markuu ii yimaado ma rajaynayo inuu ii laabto waa dhacdo inuu laabto waana dhacdo inuu bajaro marka expectationkay wuxuu noqonaa u badanaa inuu jabo markuu jabo unba raacaya mooye laakiin isla marka tradekayga ma qaadanayo waan sugayaa confirmation haddaa waa inay sales soo galeen no way ma galaayo marka markuu ii jaro unbaan u raacaya break out but very simple marka intaa un muhiimadda inaan fahanno waa cashirka support and resistance waana agabka ugu muhiimsan xaqiiqda inaad fikrad ka aamintaanna expected reaction marka inaad ka aamintana waxa waaye muhiim ah inaad ka aaminto yani fikrad muhiim inaad ka aaminto waxaani support muxuu yahay waruuna sameysma support dadka unbaa sameynaya waa emotionka dadka mid xanuun haya pain iyo mid shalaysahay labadaasa awood isku daraaya levelkaas sameynaya wa marka insha allah halkaas ayuu nooga egay cashirka wixii su-aalaha dib ayaa ka dhiganayna insha allah waa ay weydiinaysaan inaad ku badiyana cashirka ma jecli wax yaroo gaaban baa jecla inaad qaadata habeyon insha allah wixii su-aalaha gadaalba idinka siinayaa marka